سؤال كسبسن أفريت مكاتين أيرنا إن أوي جوابنا السلام عليكم أصحاب تدمان أن كسر دوال جانا كا آريو أدوكت مكوري هدي أخر نولجو توكو ما سنتاي هدي أخر نولجو جين وحان كا عصنينا إن أحد نقصو برتيت سبسكرايب تو المهم لايك تو أدير جين سيدو كلا كومنتي جين ورب سؤال الباقة خبتت برتاس إيو أولنكا أن مانتا فيديو جين حق سبسن يحي سؤال كسبسن أفليت مكاتين أيرنا إن أوي جوابنا سؤال هن جواب تراك بحن دون إن شاء الله وحن وحملنا محرجين على إن أقوام في عدنته عدي أصل في رنا أم جدها وقلنا سؤال حق سبسن أفليت مكاتينك سؤال شو كوادو حلا ذا حي ما أبا هن تحي أن أم أفليت مكاتينك لعك إنفستمنت مين اللي أبا هن اللي جيله أو معناها أن إنفستمنت تحكي لما هن وال أن سيد صراحة كريبتو كارنسي وكذا إنفستمنت أو سمعه أفيد مكاتين مركب مكسب سنتهاي أما أفيد مكاتين ملو باهاي هاي investment وهاي سؤال شكوت جوابتو وامايا أني أهان أفيد مكاتاوان أهاي إنتا كسو جري أما experience أولي هاي أفيد مكاتين واح investment اللي هو ومباحنا فري أيا كسو من كرتا لعوان على العكاب بحنا أيا كبير كتا أفيد مكاتين فيديو بلنا خصوص مي واح جيو كلا أن أفيد programs أو فري أه أو أمركاس أن كبير كرتيد على مكسو خالي كرتيد يسيو كلا واح جيو حواب فري أه waad ku soo gooyin kartid alaabtaas hadii aan fiirno in suuq uu koowaad waxa la yaqaan digital 24 waa free lacag ma laga baxno kaliya iska diwaan gelinaysa marka iska diwaan gelisid waxa soo qaadanaysa product ama waxa soo qaadanaysa affiliate link soo xulay qaan suuq labaad waa impact impact sidoo kale waxa ka mid ah suuq suuqyada ugu weyn oo ama website-yada ugu weyn oo markaas alaabta laga helo ama affiliate marketing-ka ay ku biiraan sidoo kale CJ CJ وسوق أول كمية هاي free وايل عاج مريعة بحنا إيو شيء أسهل أفر تسوق وأفر سوق أو مركز أما أو أفر ويب سايت أول أو مانتا لا يهلو affiliate products أو مركز أكو سوق جينيس and سيدو كده حجرو and product أما service أو حجرو and سو مرينين ويب سايت جدا مبين أو direct and واسكت سنة بيرن ساكت دي بحصينا يعني affiliate links مكسين وحيسين سا صراحة Bluehost oo kale oo ku biiri karta and TubeBuddy sidoo kale ku biiri karta and GetResponse oo ku biiri karta marka dhamaan waa free oo wax lacag ah oo aad bixinaysid malahan investmentina ma laga baahno muhiim ah su'aashii la wasaa gudaha ogalo su'aashii waxa leedahay qasab miya in aad ahaysid website maadaama affiliate marketing ku biiraysid macnaha waxa waaye waxa u fahmay and affiliate marketing marka tahay qasab miya in aad leedahay website قسمهن أنا أهان أنا قسمهن بس قسم وين بحاس مثلاً كرتا social profile Facebook pages مثلاً كرتا Instagram مثلاً كرتا and بحاس مثلاً كرتا YouTube بحاس مثلاً نسا فيديو يوم بحاس سوقي نسا مركز and كهلا الموضوع أو أت مركز سوقي نسا أما كم بري أفيد ما كتاو تهاي على بتيسا أما product تيسا على فيديو كديار نسا قسمهن أو website لا هاي أو website أكو سوبر ديجيت سيدو كلا حاس مثلاً كرتا websiteyo da waxa jira websiteyo oo profile ka sameysanayseen salaahan aan waxa jira wax loo yaqaan Quora Space Quora Space horaa sahle oo website aanu dhigma aan waxa jira Reddit Reddit waxa soo saaray account oo ku haysta sidii salaataada sidoo kale Medium ayaa jira Medium oo sidoo kale aan u shaqeeya sign up ayaa sameeyaysa domain name laga baahno hosting name laga baahno waa free aan Tumblr sidoo kale oo waa shaqad sidoo website camal ah وانا بروفيل اكس من سكرتا مركا دمان وفري قسم ماهن انا ويب سايت لا هاي اورن طبعا نوكو انفستمنت وين او يحي اما مركا عاد ان افليت ما كتا اكل لا هاي ان هم وين او مركا شخوين كو اه برتاسي اونلاين كا مستقبل كا ويب سايت من سكرتا سيت صراحه ان اريو ادكت اوكلا انت انا كو بيرين اريو ادكت انت انا سمينين ان افليت ما كتا وان اه على وحسين هاي يوتيوب فيديو سو جلنا هاي سو كلا فيسبوك جروبس سو ديغاي aan forumyada soo ka jawaabay su'aalo ku saabsan mowduuca markaas aan soo geynay ama affiliate marka taawahay kadib linkiga ama affiliate linkiga aan leeyahay ama meeshaas gelinay si ma gaadho u dhuftaan aan u helo clicks iyo silver marka qasab ma ahan in aan website aan leedahay hadii aan website rabidna free mid free ah jiro blogger soo caali karta video ka sameeyay blogger oo website free as misalisid aan video YouTube ku diyaariyay kasoo daawo blogger iska diwaan geli lacag kaan baxayo aan wax lacag bixinaysa malaha waa free ama iska diwaan geli aan koon kale Tumblr and Medium Quora Space
Reddit dhamaadka dhawaan gelay linkyada aan sheegay dhamaanta tahkeelisa video hada daawanayso description kisa insha Allah iska dhawaan gelay su'aasha saddexaad waxa leedahay ama su'aasha saddexaad waxa la weydiinayaa in qasab miya in aad u leedahay xirfad macnaha experience in aad u leedahay in affiliate marketer aqoon dheeraad ah in aad u leedahay dabcan ani ahaan inta ka aqaan affiliate marketingka maya uma baahno in aad khibrad dheer aad u leedahay kaliya waxa laga rabaa waxa waye in dadka amarkaas alaab waxay siinaysid ama shacabka kugu xiran baahidooda ayaa ogaanaysa marka waad inta aad affiliate marketingka ama inta aad affiliate marketerka ama affiliate link aad soo qaadin ama alaab aad soo qaadanin waxa sameynaysa marka waad baahida dadka kugu xiran ayaa ogaanaysa ha noqoto Facebook, YouTube, sidoo kale website-ka aad soo booqdo, forum-yada aad dadka soo booqdo, baahida markaas ay qabaan ay ogaanaysa. Marka waxa keenaysa wax baahidooda tiri karo ama baabi'in karo. Marka aad ogaatid marka hore meesha ay rabaan iyo waxa ay rabaan ayaa soo qaadaysa. Haddii tusaale ahaan hadda ku dhaho mowduuc waxa soo gudbinaya tusaale ahaan ku saabsan online business. Haddii soo qaado alaab oo ay leedahay company kale oo alaabaha kareemada oo kale ama aad soo qaado accessories oo kale isma keenaysa sababtoo ah mowduuca aan soo gudbinayo iyo waxa haysiinayo isku mid ma noqonayaan markood waxa laga rabaa inaad ogaato baahida dadku wax rabaan haddii tusaale ahaan anigu hadda website sameynaya ama YouTube wax ku soo gudbiya hababka online looga abuurto shaqooyinka website sameynaya marka alaabta haysiinayo waxa kamid ah oo hosting company-yada domain name-ka and kambaniyada blaginiyasha SEO blaginiyada ee loo isticmaalo sidoo kale waxyaabo ku saabsan online ku jiro ayaa markaas xaysiinaya sidaas oo kale marka loo sameeyaa experience marka loo baahno experience ka samaxan haddii aad dad shacab badan kugu xiran aad leedahay shacabka baahidooda bisa ogaanaysa alaab markaas baahida tiri karto ayaa markaas soo qaadanaysa adiguna sales fiican ayaa markaas meesha ka helaysa dabcan adiga haddii daawanayo waa jeceshahay ama rajaynaysa inaad affiliate nimanka tahay qosid balse marka hore intaadan linkii soo qaadin inaad link soo qaadan affiliate marketer aad noqotid arday aan igu xiran ama aad tababarayo ha noqoto dhankaas iyo YouTube-ka Facebook-ka iyo dhammaan group-yada dhan aan aan kala yahay Ariyo Educate waan jeclahay inaan arko arday aniga ka socoto ama arday ani wax iga faa'iiday oo ku shaqaysanayso inaan arko waan jeclahay faa'iido ay tahay balse ka hore inta aadan sameynin waxaan ku leeyahay waxaa samaysataa shacabka kasba marka hore kadib baahida la ogow kadib alaab soo qaad ka soo qaadan sababta waxay leeyihiin cookies leeyihiin wax loo 45 bari 60 bari ay leeyihiin alaabaha badana adiga dad soo qaato oo website aad lahayn traffic fiican aad lahayn shacabku waxa social media profiles aad lahayn hada soo qaato dabcan waxa ku soo kordhin aan lahayn oo kaliya jeesa kadib waxa dheesa affiliate ka lacag ma wax sameeyo ama markaas review xun baqab xanaysa marka hore social profiles soo shacabna ku xirmaan su'aasha afraad hadii aan gudaha ogalo waxa leedahay ama su'aasha loo doonayo qofka weydiinaya telefoonkiiga ma ku samayn karaa affiliate marketer macnaha hada telefoon haysto ma ku samayn karaa ama ma noqon karaa affiliate marketer ama daruuri miya in laptop haysto su'aasha midas ani ahaan ma ahan qasab in aad laptop haysatid in aad haysatid desktop qasab ma ahan keliya hadii aad haysatid telefoon oo telefoonkaaga qad fiican u leeyahay oo markaas su'aalaha ka jawaabi kartid linkiga soo qaadi kartid oo shacab ay kugu xiran yihiin oo su'aalaha aad ku dhaqsan kartid meeshaas telefoonkaaga soo qaadi kartaa wax oo excuse ah oo ka celin karo malahan oo website aan noqdo laptop aan afdhahayo laptop qasab ma ahan dabcan suuq affiliate marketing ku sabiri kartaa affiliate marketing aan noqon kartaa su'aasha shanaad waxa leedahay ama waxa la weydiinayaa meelaha free ah oo alaabta laga soo qaato platformyada affiliate marketing platforms ka oo laga soo qaato ayar nama kana waan waa sidoo sheegay free deal oo dabcan su'aashu ku waa jawaabi digistore 24 waa mid labaad impact.com waa mid labaad waa suuq free ah kaliya iska doon gelisa website ay haysato ayaa kan daruuri ah sidoo kale CJ waa free waa lacag maahan ShareSell waa lacag maan sagana waa free ee ku kala badan ay jiro marka labadan su'aala ana ahaan kana su'aala import ayaa dadka haysa ilaa 10 alaab oo haysa import aan su'aalani video ga samayn doono ama kursa noo socon doonto insha Allah video ida xiyo
impact ayaa soo hadlay doonaa saaxiib u sheegay video video uu helay oo soo sheegay marka impact ayaa ugu muhiimsan dhammaan horta dhammaan afarta waa iska duwan gelin kartaa balse impact ayaa soo calaya kooskeena impact ayaa ku bixi doonaa video walba gooni waxa sameyn doonaa impact digital transfer waxa sameyn doonaa CG waxa sameyn doonaa share sale waxa sameyn doonaa balse video koowaad waxa ugu bilaabi doonaa impact insha Allah afartaas waa sameyn kartaa su'aasha lixaad waxa waaye affiliate marketing waa kubirsi aad ay shid halkii ku promote garanaysaa halkii ku soo geynaysaa macnaha oo aad ku heli kartid sales fiican halkan waa markii meesha iskaga tagay rasmi laga hadlo marka koowaad wixii kale aad ka soo hadlaynay shanta su'aal kale ka soo hadlaynay midan ayaa ugu muhiimsan midan waxa ugu muhiimsan tahay social profile in la sameeyo in alaab la soo qaado in website la samaysto dhammaan way fududyihiin waxaa isku dhaafay markii suuqa la dhaho affiliate marketingka ama affiliate marketing ama kata waxaa isku dhaafay waxa waaye waa habka suuq geyn lahayd habka suuq geyn lahayd waa kala saaraya marka hore mid waxa jirto free ah iyo mid waxa jirto paid ah mid lacag waaye midna free waaye midda lacagta ah waxa aado ama waxa sameeyo dadka raba inay helaan natiijo dhaqso ah tusaale ahaan lacag gelinaysa alaabtii campaign aad sameynaysa ha noqoto Google Ads Facebook campaign Quora Ads ha noqoto Instagram Ads dhammaan aad sameynaysa midda saxayahayd waa page ka midda labaad waa free midka free waxa sameynaya marka waad waxa sameysa social profile waa inaad sameysataa Facebook Instagram TikTok YouTube dabcan haddii aad ka baqayso kamerada inaad soo fadhiisato waxa sameynaysaa mowduuc aad u xusuusan yahay ayaa kiliba ka sameynaysaa tusaale ahaan kasoo qaadbo tusaale ahaan kasoo qaad waxa jiro baryahan waxa jiro AI waxa loo AI wuxuu ku saacdinayaa articlekaaga wuxuu bedelayaa video yar waa kasoo hadli doonaa ama baryahan waxa usoo diray YouTube shorts waa 6 second ama waa 7 second 7 second waxaa kamar lagu isticmaalinaya alaabtan kasta aad xayisiinaysa aad kusoo bandhigaysa video aad ka jirta midda midas midda aad waxa sameynaysaa waxa tagaysa aad loo yaqaano Quora Quora waa website weyn oo la isku dhaafsado su'aalo iyo jawaabo mowduuc aad ku qasabsan yahay ayaa markaas halkan su'aalaha ku baraysa kadib su'aashii marka ka jawaabaysid waxaa gelinaysaa affiliate linkigaada jawaabta dhexda qofkii markuu akhriso jawaabtaada linkiga ku dhufanaya hadduu qanciyo wuu iibsanayaa tan haddii aad sameyn wayso waxa kale ku sii fudud ama aad si sameyn kartaa waxaa tagaysaa Reddit waa sidii Quora oo kale waa samaysan kartaa Tumblr waa website oo kale oo samaysan kartaa iyo Medium inta markaa samaysatid haddii aad ka heli wayso ama haddii aad ka heli waysid clicks fiican ama sale aad ka samayn waysid waxaa kale samaynaysaa waxa tagaysaa forumyada waa meelaha marka ugu fiican tusaale ahaan aad yoodi kadib kasoo imaatid forum kale oo kale waxa soo booqanayso dad soo booqanaya tusaale ahaan su'aal su'aasada mowduucaas oo aksar sa akradinaysa muy kradisid su'aashi ay ka jawaabaysa waxaan gelinaysaa linkigaada sidaas aan markaa free ahaan loo sameeyo balse mid ugu muhiimsan waxa waaye waa social media marketing fadlan social media marketing ka wax ka muhiimsan ma lahan han wax kasta ku qaato maadaama aad waxaan shaqo ku tahay oo ciyaar ku ahayn oo serious aad tahay hadii serious aad tahay anaa xuriyad aan ku dhiirigelinayaa in aad social media ka soo muuqatid si kasta kuu qaato YouTube kelima ahan waxa ka soo muuqan kara TikTok Instagram sawiraa liga brian waa aragtay Instagram tagaysa ama waxa tagaysa Facebook pages misalsa kuwaas ayaa marka lagu soo geeyaa alaabta badana marka wax rajeynaya in aad fahamtay su'aalaha ku saabsan ama su'aalaha laga soo wadiyay adigana aad soo diraysa dabcan oo aad rabtid su'aalaha jawaabto inuu siiyo haddii su'aal kale ka sii qabtidna video gan li commentigiisa na wareeb video akhri samayn doona su'aalahaas anoo kaa jawaabayo si protocol ahaan u sameynayna marka insha Allah waxaa rajeynayaa video gan inaa xog badan ka faa'iiday aana samayn doontid insha Allah wixii aan marka aan kula wadaagay video gan haddii aad video wax badan ka faa'iiday waxaa rajeynayaa inaa subscribe ta u sheertid like ta waa dhiirigelin sidoo kale commentiga na wareeb su'aal walba oo aad ka qabtid online-ka waxaan diyaar u ahay inaan kaaga soo jawaabo si practical ahaan insha Allah.